qaar ka tirsan uqaasha iyo waxgaradka deegaanka gobolka Sool iyo waliba aqoonyahanka beesha galbeedka bariga gobolka Sool iyo waliba dhinaca Hawdka ayaa ka hadlay shirka Taleex kuwaasi oo si adag ganabka ugu dhuftay kuna qaadacay qabsoomida shirkaasi fled ay kaga hadlayeen qaadacida ay shirkaasi qaadacayaan oo ay ku tilmaameen qaabka shirka loo maamusay iyo inuu shirkani noqday kuwa ay majara habaabiyeen kuwa ay ku tilmaameen inay iyagu ahaayeen kuwa markii horeba soo aalo siiyay inay shirkani ka dhigaan kuwa iyaga dhankooda gacanta ugu jira oo sida ay rabaan u maamushaan shirweynaha halka isugu yimid waxgaradka aqoonyahanka tacliminta uqaasha intaba le waa salaamayaa salaanka bacdi waxaanu ka hadlaynaa shirka ma diidanin aan shirka ma aan diidanin war weelka salka laga uqaa annagu waxaanu nahay halka kan kuwii joogay ee ku daamisay ee xabadu ka dul dhacday baanu nahay haddaan talada waxna laga siin maxaynu ku wada hadlaynaa qolyihii ma dibaddo walaalayaal waxaanu leenahay haddii la doonayo wanaag qof waliba qismiga uu ku leeyahay shirka waa in la siiyaa ergada waa in la siiyaa qolo waliba cadka ay ku leedahay nafru haddii qolo laga boobo dee waxaanu arkaynaa boob cad baanu arkaynaa waxaanu doonaynaa in qolo walba la siiyaa qismigeeda sidaasaa shirku ku hagaagayaa qoladiina dibadda markaan hadalkii qabado sii raaco waa runtiisa haddii aan dadka talada wax laga siin yaa loo talinayaa annagaa halka ku baabaray annagaa xabadu naga dulacdaa annagaa taladii saaban waa loo fadhina annagaa usoo jeedna waxaanu idin leenahay talada dadka qoladiina dibadda darabka haddii aydan talada waxba naga siin annana waxba naga raaci maayaa shirka runtu marka lasu sheego waxba naga raacayaa maba jirto haddii aan talada wax naaga siin waxaan leenahay walaalayaal talada wax naaga siin oo ummadda sooma ummadda dhulbahantee ee arlada joogta ee arlada u dhuul daboosha war talada wax laga siin nin diba jooga oo caruurtiisu ummadda u joogto oo isagu gaari dheeroo annagu waa lugannaa gaari dheer wataa noo talin maaya annaga hadduusan nala tashan isagu nootar kaa ogaada nooma talinayo nooma talinayo laakiin waa haddaan wada tashanno ya waanu ogolahay inaan wada tashanno aad baan ogolahay asalaamu calaykum annagoo ah layaashii beesha jaamacsiyaad waxaanu saaka ka hadlaynaa shirka layaaho jiisiiska Taleex qolada qurbajoogii soo qaban qaabiyeen anugu waxaan la hadlayaa qolada qurbajoogga qolada Taleex la hadli maayo iyo qoladii Taleex ku shifitoon dadkani waxay ka diidan yihiin waxqaybsiga maxamuud garaad ee Taleex ka dhacay bay diidan yihiin meesha jaacsiga laakiin anugu bursunaalataag waxaan eedaynayaa jiisiiska qolada la baxday ee diyaas barada aanu nahno dalka kan cid baa joogtay odayaal baa joogay bisimaad joogay uqaal baa joogtay waxgarad baa joogay dad siyaasadaha kala taageersan baa joogay shir aan intaa midna aanay ka qayb gelin oo tala ka siin oo aanay la socon bay yidhahdeen Taleex aan ku qabanayno arrintaasu waxaan u aragnaa in wax isdhaafsan yihiin in wax isdhaafsan yihiin kuwa caruurtooda yarashka iyo maraykanka iyo ingiriiska tahay annaga kuwa iyaga u talin maayaan halka joogo horta u talin maayaan kuwa iyaga halka joogo waxa weeye talada waa in cid walba wax laga siiyaa ii kaal cid walba waa in wax laga siiyaa oo dadka siyaasaddu doonaha taageersanee maadaama shir dhulbahante la qabanayo waa in cid kasta oo ay quseysaa talada lasoo hordhigaado inteeda la siiya laakiin haddii la yidhaahdo kaa siyaasad gaar u taageersan yahay ayaa shirka waxba laga siin war waxba hagaagi maayaan been yaa la sheegi idinaa ku qarash kuroogada shirka Taleex baan leeyahay hataa saa u dhigtaan hataa sidaa u dhigtaan annagu waa taageersanay laakiin idinkaa fashilinaya idinkaa fashilinaya haddaa saa u dhigtaan waxyaadaan waxba weydiima doorkii caruuraha shirsanaysa dadka dhulka jooga ss buu taageersan yahay midlaan buu taageersan yahay somaliland buu taageersan yahay haddaan raayiga iyo talada wax laga siin idinkaa fashilinaya waxaan uleenaa waxaan ka hadlayaa shirka ka socda Taleex sidaa odayga hore yidhi waanu soo dhoweynan waxaanuna diidannahay oo ka hadlaynaa qaybta dicifka ah ee aan taayadi ahayn sidaas ayaanu isku raacsannahay
هذا هاي بيش جاسه وحان كهر لينا أو آنن أو قلين قيبتي أو ضياشي نجتجي شركة أي نورس وقادين يا آنن أو قلين قيبت تكوضك كل أول بدي بوجيسيننا إن شركة سدوا تاجرتي مركي عدوى كبغي وديك من اللي وصل دوين وهاي حاجة نجحي إيه كسر دقي مركي يقول يا أصحاب ذلك وصل دوين بيتات قوضي يا ما وتو كل عواي فيصلي وحار الله ضفير كرنا شركة تاجرتي تندو بنتنا ندي دنيم لكن أحمد دنيم إن ولكن هذا المنطق تجنيد وحقيقة يقول لو عسوي كذب يقول لو عسوي كذب هو هذا لو عسوي كذب كما بير لو عسوي كذب ده مو يقول لو عسوي كذب بس أنا شو بدي من وجهه ده حتى قاطع الشو أما دير الشو حرب يوطي وديد كرتاي وديد ليه هذا الرديد مو كما هي قاب كلهم متشرها بابنا يشرك يسامي قيسي يقابك أي كريجي تشني ما ذا هيتتك قاركي كولان آد بانوس الوسنة وروحان لنا شركة البحر ولا تش ترحام بحين الوحش لسعد سين ورحتا حكتي شركة تتك الله صادر صديدتك ودك ودرك كوة G6K بان ايمان او كدرقين G15 بار فيهرهان لما نشترنا لنا ايمان ان اللي اسكور ايقا ماه حوكتا الشركة عدي موضا هايسو حد ايرنا شركي كوواد سامي قيبسي للا تنسى النظوات كور وحلا كلاس عيالي بان رقا وحبا كووين او رقي ميل وحلا قيبسي يوغين او سير لقوس بكينا يوغين انتا يقوان اسكي قاعدة ايلهدينين ريلون تغط والديني هدي لغو عدك استوكك ما قيب قلتون الشركة وايو سامي قيب سدقر نمدو من كرو ويولي رشري يسود السنة دور كم غناء إيا وغصد حضي عقاش الشامع سياد كمار دمين عقاش محمود قراد كمار دمين قراد محمود قراد موهد شوقي وحاتي فيا كداوان شير محمود قراد كل دمين سليها وليج وشير محمود قراد مدعين غيبة شامع سياد هي غيبة وقاريها فهم بيش السيوتي وحقيقة إقراضة كتاكين كوهر كم غنائين غماس شامع سياد نم مرد أمي غيبة إيادة مقادر أنه وحي ترحانا الشركة الله غير عليها الليلة هاي وحانو قباقرنا رقال حوقال كاين هوشين تاليك سعي صاريو وارلبت السادات kusoo wada doob oo go'aamada shirkan iyo waliba hadalladan oo qashan iyo aqoonyahan kan ka soo yeeraya ee ku nool deegaanka galbeedka iyo waliba bariga gobolka sool ayaa iyaguna waxa jira shirar kale oo hor leh oo iyaguna ka socda deegaanka warweyn duleedka buuhool iyo guud ahaan nawaaxiga dadka SSC ay deegaan kuwaas oo ay kaga arinsanayaan habsami u socodka shirka qaatumo too oo hadda u muuqda mid ay ka soo ifbaxayaan madmadow iyo qaadacada بيلو كوكا دايان سيدي اي وقيب جيل لهايين شركاسي عبد الغني حسن فارح عبد الغني قدري